Abdisalaan Cabdillaahi oo Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda laydhka ka shida caasimadda Hargeysa iyo gobollada Soomaaliland ee Sunbower oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee shirkaddani soo martay, isagoo tilmaamay inay ka soo bilaabeen meel hoose balse maanta ay qabtaan adeegyo kala duwan oo bulshada Soomaaliland ay ku gaadhsiiyaan korontada. Isagoo ka warbixinayana wuxuu yidhi, Sunbower waxay ka kooban tahay 53 shirkadood oo yaryar oo markii hore magaalada mishiinada ka shidi jiray isla markaana isku tegey si loo horumariyo adeega koronto ee Jamhuuriyadda Soomaaliland loona raaco nidaamka iyo shuruucda u dejisan ka ganacsiga adeega korontada ee loona yareeyo khataraha ka dhalan kara isdhexyaaca korontada ee dabka sida, kuwaasoo markii hore shirkadaha yaryar dhibaato weyn runtii ku hayay oo khasaare iyo naf iyo maalba leh soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhibaatooyinka layrka oo runtii tayadiisu aanay fiicnayn, qiimaha layrka oo bulshada qaali ku ahaa oo aanay bixin karayn waqtiga ay shirkadaha yaryari jireen, isla markaana ay go'aansadeen inay isku biiraan oo ay isku tagaan si loo helo layr tayadiisu ay fiican tahay. Cabdisalaan Cabdillaahi oo Cali uu sii watay hadalkiisa waxaanu ka hadlay khilaafaadka inta badan ka taagan caasimada Hargeysa ee dhanka laydhka, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, iyadoo haddaba iyadoo taasi jirto, waxa xayndaabka korontada soo galay shirkadda Talisom oo hore aan uga ganacsan jirin korontada, taas oo bilowday isdhexyaac iyo qas hor leh kaasoo keeni kara khasaare naf iyo maalba leh, loona baahan yahay runtii in wixii bulshada dhibaato u keenaya laga joojiyo, wixii dhibaato bulshada u keenaya laga joojiyo, isla markaana runtii aan aqoon iyo khibrad layd aan lahayn. Haddaba iyadoo dowladda Soomaaliland eegaysa badbaadada dadka, hantida ummadda, dalka, waxay amar ku bixisay in la joojiyo firinta korontada ee isdhexyaaca ee aan ku salaysnayn nidaam iyo sharci loo raaco, sida warqadda halkaa ku aragtaan ay tahay warqad lagu joojinayay dhammaan shirkadaha ka ganacsada korontada Jamhuuriyadda Soomaaliland inay firinta isdhexyaaca aan cilmi ku salaysnayn la joojiyo si ilaa iyo inta laga helayo nidaam iyo xeer runtii kala haga ka ganacsiga korontada. Ugu dambeyntii, mas-uulkan ka tirsan shirkadda korontada ee Sunbower, Cabdisalaan Cabdillaahi oo Cali, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in xukuumadda Soomaaliland ay kooto ugu xidhay shirkadda Sunbower laydhka dalka. Isagoo arrimahani ka jawaabayna wuxuu yidhi, waxaan halkan ku caddaynayaa haddaanu nahay shirkadda Sunbower in aanay waxba ka jirin in shirkadda Sunbower iyo cid kaleba kooto koronto loogu xidhay oo ay kala mid yihiin shirkadaha kale ee ka ganacsada korontada Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasoo runtii dhibaato weyn ku ah ama dhibaatada weyn ee ku dhacday shirkadda Sunbower, maadaama taasi aan hore usoo xusay shirkadda runtii ugu ballaaran korontada, taasoo runtii isdhexyaaca korontadu ama nidaamka korontada uu leeyahay runtii waa nidaam u baahan in nidaam iyo shuruuc dhammaystiran la raaco si aanu u sababin naf iyo maal iyo khasaare ka weynba. Runtii shirkadda Talisom eedaha ay u soo jeedisay dowladda kuna xustay shirkadda Sunbower in koronto iyaga gaar looga dhigay, arrinka waxaa halka ka cadeynayaa inuu arrinkaasu deelqaaf ku yahay ka ganacsiga oo aan waxba ka jirin sal iyo raatoona aanu runtii lahayn. Waxaa cadeynidu ku filan runtii sida fiidiyowga ka muuqda meelo fara badan oo xadhkooda dhulka yaalaan, haddii markaa cid dee koota lagu siinayo Sunbower koota lagu siinayo, kuwaasaana loo ogolaan lahaa dhulka yaalee daadsan inuu dhammaystirno. Marka halka waxaa ka dareemaysaa hadallada shirkadda Talisom ka soo yeedhay in aan waxba ka jirin, runtii ku soo gebagabaynaya maamaha Soomaaliga oo xitra ahaa caano jiilaal cambadareen cambe candareen, taa macnaheedu waxa weeye Talisom tuun bay Sunbower runtii ka qabtaa.
إن يجا وان كاترن تلوه هيو مركا وحنو عدينا يا شركة شرائط وو عدينا يا إن أن وحلو كاتل لو حريان يشرين كجناس يقرنتي محو هاي وحروي هاي تتكون قفل بوكا وأحمد المس دولفشك عالم جاهي برج تي في قدها عاصمة هرجيزا إسمان أحمد إسمان السار تي في هرجيزا.